wax qiimo ama leh professor inaad tahay dhaqtar ah ama inaad tahay engineer ama inaad tahay siyaasi ama inaad tahay aqoonyahan dhaqaalaha ku takhasusay marba haddaadan diin lahayn wax qiimo ama leh wax qiimo macnood ku fadhida ma jirto soomaalida laakiin yaa professoradi waa kuwa lo'da caabudaya yaa hindi yooli miyaa tagteen professoro yaa nooc kastoo culuumtii adduunyaa ku takhasusay ayaa sac caabudaya sac sac buu caabudaya dul fadhiya yaa cilmiga ku bari waayey ee ku sheegi waayey bahaa'imtani waxba ma tarto dhibna ma hayso dheefna ma hayso maxaad wax ka weydiisani mid baa geed la qoray iyo sanam la qoray buu dul fadhiya waana barfasoor wuxuu rumaysan yahay inuu dhib iyo dheef keeni karayo sidaas daraaddeed wax qiimo ah kuma fadhidid marba haddaadan aadan diin lahayn.